marka ciidan inta la qaado dayuurada lagu qaaday oon dhulka la marsiin karin, tababarkiisi iyo tayayntiisi iyo siyaasaadkiisi ayaa wax ka dhiman yihiin. Waxa dhulka lagu xirxiro ayaa garabka la saartay halyada ciidanka. Si aad u howlgelisid, waa inaad marka hore dhistid ciidan aan waddada afgooya mari karin, oon waddada balcada aadi karin. Gadal lama geeyo dayuurada inta lagu qaado. Waxaa la rabaa, waxa ay tahay marka amniga markii laga hadlayo siyaasadda iyo caqiidada dadka la baraya asalka ah, taas haddii ay ka maqan tahay dagaalka. Mararka qaarkood waxaa la yidhaa dagaalka waa sharciga qawaaniinta markana la baraya waxaana kugala saari jiray waxa dagaal sukheeli iyo dagaal caalami. Waxaa la yidhaa dagaal sukheeli hal calan hoosiisa ciidan jooga ama dad jooga markii isdilaan dagaal sukheeli ayaa la yidhaa. Gada dagaal sukheeli ayaa ka socda dalka Soomaaliya, dagaal sukheeli ayaa ka socda, saasaad ogaanaysaa. Adigoo dowladda marka dagaalka sukeeya dadka waa laga maslaxaa looma geeyo. Siyaas daraaddeed amniga masawirka aan ka qabo waxay tahay dadka dilaya duminaya in dalka laga qabto, dadka siyaasadda isla leh hadday iskhilaafaan inaan qoriga aan la xasuusan, oon ciidan la xasuusan, laakiin wadahadal iyo wada fariisi la xasuuso oo lagu dhaqmo amniga, taasaan ka aaminsana. Isku haynta dalka waxaan ka aaminsanahay. Soomaaliya qofka waa halka Soomaaliga ah, siyaasadda waa kula leeyahay, dalka ayaysna waa kula leeyahay. Qofka kaa hoos shaqeeyo wadaniyadda ma dheerid, qofka xilalka kaa hoosahaya kama wadanisanid. Waxaa laga yaabaa xataa inaadan ka aqoon badnayn ama aadan ka garaad badnayn xilalka kala sarreeya. Xurmayn iyo xushmad iyo israadis wax ku habboon waayo markii laga hadlayo dalka, siyaasadkiisa iyo isku hayntiisa. Gobollada dadka jooga oo ama maamul goboleedi ah ama madaxweyne maamul goboleedi ah iyo wasiirada iyo dadka adiga ku diidan, adiga haddaw ku diidan yahay dalka cadow kuma ahan. Waxaa laga yaabaa birita inuu yimaado sidaa adiga wax u maamulaysa si ka fiican u maamulo, sidaasaa laga yaabaa. Sidaasaa waxaa loo baahan yahay is-aqbal ayaa waxaa isku soo noqon kara dadka isla socoshadiisa ay ku jirtaa.